madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuca bandhigga carwada warshadaha ee wax soo saarka dalka ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Soomaaliland. Waxaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo xusay inay tahay siyaasad xumi u taala xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland dib u dhaca doorashooyinku. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa ganacsatada ee wanaagsan qabatay xaggeena maanta. Dadku waxay dhagaa u taagayaan buuq siyaasi ah jira. Waxaan leeyahay Soomaaliland maanta intii odayaasha ahay ee ganacsata ahay dalka wax ku lahayd ka naxsima joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban waxtay uga suurtagala gashaan taladeen way murgeysa. Waa dhab istiitii kale beer. Waxaan u baahanahay doorashooyinkan waa idaahay. Waxay u daahay waa tabar daraateed. Waa tabar daraanteenna siyaasadeed marka hore oo dee ordaysa wax kala mardiyi xisbiyadu waa ordin, siyaasadoodu waa ordin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisaa dee dadku baan ka mid nahadoo ila meel sabada kamanaa soo dhicine talada ceeciinaysa ilmka barba ah ayaan la hardabina. Waxaa ordinaa sharciyadeenni oo imika dhismaaya oo iyagina dee baahidood iyo gudaloodoodii markaa duruufahaasa warshadaheena u daaheen ee laylkeeni u jabilaa yahay ee warshadii sawirkaa dhisan kari laanahay ee wadooyinkeeni wuxuu yihiin ayay siyaasadeenna u leetahay u gaabinaysaa. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oonu isugu tago oonu doorashooyin isagu qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oona isku haaraamin oona ciidana cid ku maagin aynu u qabsanahay. Dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu fariin baaqa u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliyadu waxay isku haysaa bal horta markay midoobayna maxaynu ku midoobayna. Waxaan ku celinayaa in badan ayda Soomaaliya inay midoobo oo jaarkeeda dhibta ka deyso iyaduna iska deyso ay waxooda qabsato waxay ku xidhan tahay inay cadaad keento warbiskii horey naga duyisay u midoobna. Dad badan baa markay ka hadlayaan meeraha fagaaraha shirkii Jabuuti oo kale iyo qaar ka hadlaya waxay u dhigaan Soomaaliland inay tahay Soomaaliland Soomaali diin. Dad Soomaali diidaya oo midnimada diidaya oo ka cadlaya tuda caalamka dunida raaygaas uu qaldan yahay. Soomaaliland dhaqan ahaan waxay tahay halkii Soomaali oo dhan isku timid. Qof kasta oo af Soomaali ku hadla Kiriya jooga iyo Ethiopia jooga iyo Kenya cid aan Hargeysa wada aqoon oo aan ku intay timid arrin ay leedahay aanay ka dhammaan markii Soomaali la midaynayay markii la halgamayay mid waliba ka jibti markuu halgamayay Hargeysa ka bilaabay ka Ethiopia markuu xukuumadda dowladda ka joogay ka Kiriya ilaa dhexda Kenya ka joogay. Maantana dadkii caynka dhaqankaas aan leeray in Soomaali midoobo oo walaalowdo oo Afrika badawdo laakiin Soomaalida maanta koonfur ka taraysa cadliyadii la walaalowday ma haya. Mi haya qadadi Soomaali ku midoobin mayso war maxaa waxaan qasay soo doqo wada amraya halka la iga taliya kaare waxaba hayo labadii gobol baa tii waa aqla qaldan farmaajo tala wayd labada socod meel midoobin maayo war wala la soo midoobin waa taa maxaa mid maxaa faa'iido ka tahay maxaa raadka maxaa laga qaldan waxaba ku waydiin maayo waa muqaddas midnimada muqaddas meel gaar ah. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.